وفدقان وهقامنا يوتليها عيدن كحوق دالك الصوماليا سريقاس عبدويل الجامع قروت ايامان تا مغالا دي كسمايو سوغاري اي حارونتو قبل كجبادو سي وحا قرون كاديارده مغالا دي كسمايو كسو دوبيي وفدقا سراكيش عيدن كحوق دالك الصوماليا قيبتو دا افرتاني سدحادي اي جبلان ووركع يو جرنال سحاديد اسماعيل وفدقا ايا وحا لوقود بيي قيبتنا جتادا قرون كاديارده مغالا دي كسمايو هالكاسي وغورين ورباهين تكولا اللي taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sariigaas Abdulwali Jaamac Garood ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay imaashaha magaalada Kismaayo anuu waxaan ka soo kicitinay aniga wafti saraakiil iyo maxaa ciidana ee magaalada Muqdisho ka nimid magaalada madaxdi dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Federaalka Soomaaliya waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo gaaray si nabadgelyo ah ee gobolka Jubada Hoose gaar ahaan magaalada madaxdiisa maamulka Jubaland oo ayaga iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida halkaas diiran ugu soo dhaweeyeen marka waxaan leenahay waa meeshaas waa arkaysan meel nabadgelyo ka jirto oo xasilooni ka jirto oo nidaam iyo maamul ka jira weey aniga inta hadda halkaan arkayno aad baan uga mahadcelinaynaa muxuu ahaa madaxda iyo maamulka ama dowlad goboleedka Jubaland madaxdeeda iyo shacabkeeda intaba waa u mahadcelinaynaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan kaloo rabnaa inaan booqano ama aan tagno goobaha uu saldhigga 43-aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo meelaha kale oo maleeshiyaadka ama dowlad goboleedka ciidamada dowlad goboleedka Jubaland intuba ay joogaan inaan aragno haddii la yiraahdo marka arrintaas baan rabnaa inaan u nimid safarkay waa saas weeye waa safar gaaban wafdiga waxa ay booqan doonaan inta ay joogaan magaalada Kismaayo goobaha ay dhawaanaha la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiista ee Jubaland deegaanka ka tirsan gobolka Jubooyinka Cabdi Bashir Yuusuf Raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magaalada Kismaayo.